هل مرينا إسرائيل مشحرة سيريقة يا صعب الله وبالله نصدو ما رينا البعضاء أنا يقوم أن يعنينا هيا رهي dalinyarada bariga magaalada Hargeysa ayaa taageero muujiyay labada xisbi mucaarad ee UQIT iyo Wadani ee ay hoggaaminayaan musharax dhaqtar Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale engineer Faisal Cali Waraabe waxaanay fariin adag u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidanka Blayska dabagale iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yiraahdeen waxaan ku faraxsanahay inaan idin hor imaado inaan arko idinkoo diyaara inaan arko diyaar garowgiinna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan idinka codsanayaa hal mar inaa israacisaan mashxarad siiriga iyo saxab waa mahadsantihiin runtii anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii bilayska ee aasaastay bilayskan iminka sita xabadda ee iminka inala dhacaya babooyinka runtii tababarka bilayska aanu siinay ee aan ku soo shaqeeyey ee 20-ka sano waxaan ahaa aasaastayaashii bilayska bilayska waxaan halkan uga dilayaa fariin iyaga iyo taliyahoodaba runtii amarku wuxuu ka imanayaa xagga sare oo ah madaxweynaha dalka waxaan farayaa oon ka codsanayaa boliiska 12 ah maalinta khamiista dadkan way soo bannaanbaxayaan way imanayaan xaq bay u leeyihiin bilayska waxaan ku codsanaynaa inay dhinac galaan inay ilaaliyaan inay nabadgelyada kala shaqeeyaan wuxuu maalid ii sheegay haddee xooggii dalka ayaa tihi markaa dhallinyaro tihiin dhallinyaro unba wax bedeshaa inagu qorin ma sidayna waxaynu wadanaa board mudaharaad baynu sidaynaa aynu cuudeen iyo caqligeen ku muujinno efkare ku muujinayno cidinoo diidi kartaa ma jirta waa dastuuri waxaynu yeelaynaa maalintaa ina loo asteeyey iyo la saacadda aynu taaganay istaanba baynu ku jiraynaa inta saacaddii noo gaarasa inaloo qabtay maalintaana wacdaraan dhigna waaindaban la yaaba weeye caa waxaa tihi macalin haaruun iyo gacan libaax bariga Hargeysa in yaroo kooma ku soo baxdeen laakiin waxaan filayaa intiini ka badnaydna inay howlgu qaadi waayeen dibadda joogta ayaan arkayaa waxaan idinku baraarujinayaa waxaan u soconnaa waa mudaharaad in badan aynu sugaynay waa la cilaamiyey waxaa la sugaa runtii waa idinka waxbaa dhacaya iyo bilaysba wax samaynan toona ma jiraan sababaha halkan isugu nimi waynu ka dharagsannahay waxay nagu soo foollee mudaharaadkii waxaa in badan miiyaha laga sheegay ay ka sheegeen reer kulmiye mudaharaadku dhici maayo dhici maayo dhici maayo haddaba wuu dhacayaa maalinta khamiista ku bikaacsada ishii gurtay waxaa kale u sheegaynaa waxaynu maqli jirnay snm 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 imisaynu maqalnay snm waa dadkii waddanka xoreeyey maanta wuxuu u baahanyay dalku xorinimo inaynu ka gilgilino heeryada gumaysigayna saaran kaana waxaynu kaga gilgilinaynaa haddaynu nahay maroodi jeex bari iyo galbeed waqooyi iyo koonfur dhallinyarada ku nooli hiil iyo hoo cod iyo hiilba wayna la garab taagan tahay dhammaan baaweynta wadani ee maroodi jeex inta halkan fadhida iyo inta ka maqanba baaq dheer waxaan ugu darayaa inaynu mudaharaad saliin u soo baxno cidinayna dili mayso